الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنا وعندا وديال ميل والبوا تشوكتاني سوى البوادين وداونيسان وحانا هاي عيد روس محمود إيمان وحانا نكلاسو هاللي حرنتا تي في اس بي سي وكل هاي نيروبي قضبا دا وراركا اقوة وين يعني هاي انا وحاكمي دا وفد بلاران وخوغامين يمن حوينها جمهورية دا فدرالك الصومالية يا ما انت ودوا فايدالك السودان. madaxweynaha Puntland Cabdulle Maxamed Cali Gaasna waxa uu boosaasay shahaadooyin iyo abaalmarino ku gudoonsiyay ciidamada qaybta hawlaha gaarka ah. xisbiga mucaaradka ee wadani waxa uu taageerayaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolada Maroodi Jeex iyo Salaxle ku soo dhaweeyay. hay'adda IOM-na waxa ay boosaasay ku qabatay kulan ardayda looga wacyigelinayo khatarta uu leeyahay tahriibka. qodobada wararka dibadda aan idinka haynana waxaa ka mid ah hoggaamiyaasha dalalka Turkiga iyo Iran waxa ay sheegeen inay sii xoojinayaan xiriirkooda ka dhexeeya labadaasi waddan. ka gadaal markii uu maanta booqasho ku tagay dalka Iran hoggaamiyaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan. qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan xilli tabinteena, balse ku soo dhawaada qadar yar oo adeega bulshada ah.